بسم الله الرحمن الرحيم كورانتي وعن وناكسان أخير تهوضا نغدا وطاي ميل كسود دافها دوني دا كتوكتان ومركلة إيا برنامج كي مداشة كالسان أو ستوصا وقتين حاضر كايدين كايمانا يا كالسان تي في ستوديو سمغاتا لندن برنامج كي مداشة كالسان داوضي الهد إيا غور وحان نكوك على دقنا قود أهام بموضوعي دا حق سياسة دا إيا أرمها بلشدا تضوات كان إيا برنامج كي مداشة كالسان داوضي الوا أكدوينيها سياد وغبارتين إنا تشاشر دا كالسان تي في أتستوصا وداوتان isbeddelada iyo siyaasada guud ee xagga dhulka guud ahaan ba Soomaaliya ayaanu ku qaadanaynaa laakiin waxaanu jecelahay maanta inaanu la qaybsano guud ahaan ba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogan guud iyo dibadda qurbajoog iyo qulqulajoogba guushii maalintii taariikhiga ahayd ee shalay oo ku beegnayd 8 bisha February sanad 2019 ka dhacday madashay guud ahaan ba caasimadda dalka Soomaaliya ee xarada Afisiyoone ee magaalada Muqdisho arintaasi oo ahayd arin ay inta badan baguud ahaan bulshada Soomaaliyeed ka hor ololihii doorashada ee muddada sanadka ka badan lagu jiray ku ahayd boog ku taala oo aysan garanayn meesha ay agadhigan doonto hase yeeshee safar dheer oo la soo galay guud ahaan haday noqon lahayd madaxda dalka Soomaaliya iyo guud ahaan haday noqon lahayd shacabka Soomaaliyeed oo iyagu u guntaday sida arintaasi uga mid dheerin lahaayeen haday noqon lahayd xagga wadaadada أما هوانكا دلييرتا إيو قود أهم أمضى الصوماليات إن إله مدهودي يدعو دودي أو أقبالي ماركا تطوات كان إيو مدهشا كالسان وكاليقي با استوديا فرديا وحادو بارتين إن أرما حاق الدولة سياسة دا آنو قود أهم فلانقين وانو قادا ديگنو حسا إيشا مانتا وا آنيغا إيو أديغا أو أه داوادها وحانو قودا غالي دونا وانسي سراحال وإذيك لقايب قادن دونا برنامج كان مدهشا كالسان قود أهم بفرحاد داس iyo soo dhawaynta loo sameynayo madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo waxaa hadka telefoonku waa furan yahay waad igal qayb qaadan kartaan tala i tusaale intaba waa soo dhawaynaya balse marka hore waxaan jecelahay qaabkii maalintii shalay ahayd ay u dhacday doorashadii taariikhiga ahayd ee baalka dahabka ka gashay taariikhda dalka Soomaaliya oo marka qaar kooda bulshada qaar Soomaaliyeed ay leeyihiin dib baan u dhalano hadda iyo 2017 ayaanu jirnaa Soomaaliya bal marka hore afar sano iyo qaan ka codsado dareenkii madaxii shalay tole ee Afisiyoone iyo wixii kaas waxa ciidamada cirka ee Afisiyoone wana halkii saaka ilaa caawa ay ka socotay doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya bilaabatay barqanimadii maanta ayaa waxaa u tartamayay 22 musharax wareegii hore ee doorashada ayaa waxaa isugu soo haray 4 musharax oo ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Umar Cabdirashid Cali Sharmaake madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha haatan Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waraaqii hore ee doorashada ayaa doorashadu waxa ay ku socotay jawi caadi ah balse waxa jawgu isbedelay markii la gaaray wareegii labaad ee doorashada kadib markii la soo gabangabeeyay tirinta codadka ayaa waxa xarunta ay ka socotay doorashada uu noqday jawgeedu sida tan waxaana 183 cod helay madaxweynaha haatan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu helay 97 cod مشرف مدحوين ولا شريف احمد شريف شيخ احمد يبقى عليه افرط اللي له عود ولا مشرف مدحوين حسن الشيخ محمود يبقى عليه سقاش اللي يتضوى ولا محمد عبد الله فرماجو يبقى عليه بقول سيديتني افر صادر هذا رانا اروح intaas ka dib ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhawaaqay in uu ka tanaasulay xilka madaxtinimada Soomaaliya oo uu tartamayay sidoo kalena wuxuu umada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay la shaqeeyaan madaxweynaha 4 sano ee soo socota ee Soomaaliya ay yeelatay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah waxaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan hambalyo wada dheer oo maxaa ku jira dimuqraadiyadda xaqeeda loo qaaday oo si fiican u socotay ayaa maanta halkan ku soo gabagabowday howl aad iyo aad u fiican ayaa dadka Soomaaliyeed soo qabteen waddadii dimuqraadiyadda ayaanu soo qaadnay meeshii aan rabnay inayna geyso
oo ah dalkan taladiisa in si dimuqraadi ah la isku weydaarsado ayay soo gaarsiisay. Waxaan rabaa inaan halkaas uga hambalyeeyo walaalkay maxamed inuu farmaajo oo noqonaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya. sidoo kale sheekh shariif sheekh axmed oo ahaa madaxweynihii hore oo isna la tartamayay maxamed cabdulaahi farmaajo iyo xasan sheekh maxamuud wareega ugu dambeeyey ayaa isna halkaas ka hadlay wuxuuna ummadda soomaaliyeed ugu hambalyeeyey madaxweynahan cusub ee la doortay. محمد عبد الله فرماجو اسنا دنكيسا هلكاسي كهدلي اي هادلا قيره له هلكاسي كسو جيديه وحونا شيغاي انو او غرغاري دونا بلشده رايدكا مشق عبد الله هادن كارلسن تي في مقدشو halkani waa xarunta ciidamada cirka waa hagaag daawadeysad arkaysan waa muqaal guud oo wariyaha Kalsan TV oo isagu ku sugnaa markaas xarunta ay shirku ka socotay ee lagu soo gabagabeeyay laguna doortay madaxweynaha 4 sano ee soo socota mudane maxamed abdullahi farmaajo iyo sida tooska noogu soo gudbinaysay waa hagaag markaa waxaanu la wada soconay guud ahaanba oo waran guud ahaanba bulshooyinka Soomaaliyeed meel ay joogtaba ku tagnaa ahaa natiijada ka soo bixi doonta iyadoo laga warqabay qaabka baarlamaanka loo soo xulay haday noqon lahayd qaabeeleed haday noqon lahayd odayaal dhaqameed haday noqon lahayd 4.5 arinta Soomaalidu ay markaa aadka ugu dhul sugeysay ay ahayd tolow arin saa ku timiday maxay dhali doonta waxaan iyadu intaas aan ka sii fogeyn ducada ay bulshada Soomaaliyeed haday ahaan lahayd haweenka ragga dumarka wadaadada culimada ay habeen iyo dharaar ay taagnaayeen aanay seexan si ay uga midho dhaliyaan bal in 22 ka musharax inta ka badan ee goobta ku sugan oo ka soo bixi doono ummadda Soomaaliyeed raali geliya aan khadka ugu horeeya u gudbo hadii rab raali ka noqdo daawade adu magaca ku bilaabaya si toos ah ayaad studio ugu jirtaa halka aad joogto iyo fikirkaaga dareenka guud ee ku taagan ama ku beegan doorashadii madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya loo doortay 4 sano soo socota mudane maxamed cabdullaahi farmaajo soo dhaw oo assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh magacaygu waa maxamed cabdullaahi wadanka jarmalka ayuu kaala soo hadlaya guud ahaan maxamed cabdullaahi walaal waad ku jirtaa maxamed soo dhawow waxaan jecelahay inaan dhowr qaybood u kala saarno barnaamijka marka hore waxaan jecelahay bal dareenkaaga ku aadanaa isbeddelka guud ee Soomaaliya ka dhacay iyo jihada khayrka qabta ay u jeesatay dareenkaagu nuuc yahay dareenkaygu waa mid aad u wanaagsan rajadiisuna ay aad u fiican tahay aniga taxadir leh u tahniyadeynaya Soomaalida iyo madaxweynaha la doortay baa si taxadir leh sababtoo ah waxaan ku salaynayaa taxadirka waxaan u leeyahay talo kale 2010kii aan Hargeysa joogay way ilaan yaa lagu doortay 3 maalmood baa la dabaaldegay ya laakiin maanta tii loo dabaaldegay Soomaalida halka joogta ma hayso si taxadir leh ayaan horta u tahniyadeynayaa waana ku faraxsanahay isbeddelka waa loo baahnaa waa gartay talabaad ninka la yiraahdo farmaajo waxba ma dheeray raggii meesha horta yimid laakiin quluufta dadka Soomaaliyeed baa Ilaahay u soo jeediyey oo meel walba ama kuwa baarlamaanka ah tan quluuftoodii baa Alla siiyey xagga miga laha uga timid waa inuu ka faa'iideystaa quluufta u soo jeeda oo aan dadka Soomaaliyeed niyad jabin daacadnimada iyo wanaagii waxay ku tuhmayaan oo dhan wax laga rabaa inuu ka faa'iideysto aw samaysto markaasi tiim adag oo la shaqeeya oo raggii la tartamay xataa ay ka mid doon karaan oo sidii xasan sheekh aw iska fogaaynin raggii adkaaye bergii la tartamay waa talooyinka aan siinayo Soomaaliduna ha iska saarto inferior complex ka habashi iyo waxba faraha nagula jira waxa caadatay inaan Soomaalida cidi faraha kula jirin Soomaali baa faraha isku haysata Soomaaliya Soomaali baa leh marka ha ku kala galaan hana la shaqeeyaan ninka ay maanta u dabaaldegayaan yey dabarka ka jabinin asagii uu niyadda ka Soomaaliyeed ka jabinin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay
بقول كيبا بقول محمود قول إيه حدية دعوان وقدرنا محمود محمد جرمن آدي آد باط أمها تنتهي جرمني أيوها أو محمود نقصو عيي أو ست حذر لا يساقو أن مدحوينة هذا لدورتي محمد عبد الله فرماتشو وتهني ديني إسلام أركانا أن تصالو قصو قاتي سدح الشوء كهر حلو مدحوينة سيلاي الله أن تهني ديني حسي يشي أرنكاس أو محمد أو كابصري وهقاك waxaan jecelahay inaan halkan si gaar ah aan uga xusno qaabkii iyo habkii sharafta lahayd ee madaxweynaha hadda xilka wareejiyay mudane xasan sheekh maxamuud oo tanaasulka u sameeyay arintaasna oo isugu soo duuriday maadaama madax meel ka sareeya aanay jirin oo ahaa madaxweynihii dawladda federaalka Soomaaliya way xadka xiga ayaa siinaya daawada waxaan codsanayaa magacaaga iyo meesha aad joogto inaad ku bilowdo inaad soo gaabiso dabcan ujeedadana aad target gareyso way xadku aad ayuu badan yahay waan ku soo dhaweynayaa halo salaam aleekum عليكم السلام ورحمة الله وبركاته معي هو كمان وحن جوا لندن هذا حسودو أركو أروح وحن إلهي هبو ما حن نغو إشبد الكاس إيبي إلهينا ينقل خير طب إلهي هو قد قمت صوماليه وحن هالكن وجيدين يا مستر طرماجو وحن وران كرا دالين يرادة صومالي صدون جروي كيرا أودان مسرق إلا مقيد فنولا ayagoon arkin maglay kaliya ayay waxay u muujiyeen taageero aan la soo qiyaasi karin ummadda Soomaaliyeed bisayn aad u weyn ayay gaadhay waxayna rabtaa hoggaan xalaal ah cadaaladda bini'aadamka deeqda Soomaali ol maaha isma necba waa mid qura meel kastaba dunidaa ka joogo dasar hoggaanka un baa qaxmatiyaatiintu bay ahayn waxa olka ah waxa hadda la daba taagan yahay oo la siyaasadda lagu kordhaasho ay tahay oo wax lagu qabtay ay tahay waa siyaasadda taa hadii uu maanta dhinac uga leexdo farmaajo tiim maanta dhacdooyinka baa sawirka qabtan saalla aad baad mahadsan tahay aan cabdiraxmaan waxaan jecelahay intaanan daawada xiga aanan u galin een saaxiib ka warqabno guud ahaanba Soomaalidu meel kasta ay joogan aad baa loo soo dhaweeyay een madaxweyne farmaajo uu noqday madaxweyne ugu horeeyay ee tan iyo burburkii dalka Soomaaliya sanadkii 2019kii ruuxay hantay qulubta dalka Soomaaliya meel kasta ay joogan marka su'aashu waxay tahay on daawada xiga aan jecelahay inaan weydiiyo sababaha u suur gelisay madaxweyne farmaajo inuu ilaa xad heerka uu gaaro maxay tahay daawada xiga su'aashaas ayaan weydiinayaa qadka telefoonkana toos ayaad ugu jirtaa adoo magacaa ku bilaabaya soo dhaw wa hagaag waxaan jecelahay daawada xiga hadii ay ku jiro in waxaanu ka hadlayna arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ee mar kale loo doortay madaxweyne farmaajo 4 sano ay soo socota khadka telefoonka waa ku furay soo dhaw assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh walaal alaykum assalaam magacaaga iyo meesha joogto magacaygu waa Nuurto Maxamed waxaan joogaa magaalada London Nuurto waxaan jecelahay intaadan u galin dabcan waan ogahay hambalyaad soo wada madaxweynaha cusubna wad hambalyeynaysa laakiin su'aashan ku weydiinaya waxay tahay adoo iga raaliya in waxaynu ka warqabnaa madaxweyne farmaajo inuu hantay qulubta bulshooyinka Soomaaliyeed guud ahaan meel ay joogan su'aashan ku weydiinaya marka ay tahay maxaa u suura geliyay in arrinku saa u dhaco rabbiga awooddar ayaa u ogolaaday asaga ayaa wax bixiyo bin aadan awood male inuu 4 sano oo hoggaanka noo qabto anagana waa ku faraxsanahay maasha Allah waxaan si aan u sheegayaa inuu noqdo madaxweyne caadil ah inuu noqdo umadaan sida uu niyadda u taagtay ila xalay aan saaxnin niyadda uusan ka dirin oo madaxweyne daacid ee noqdo tan kalena waxaan rajaynayaa in muxuu ahaayay umadahan nagu soo duulay ee ajnabiga ee wadanka uu nooga saaro anaga ayaa isku filan muxuu ahaayay umadan madow ee wadankeena xoog soo saartay inuu naga saaro maxaa ay ciidamada la isaas ku faraxsan anagana niyi aanan qoyna rabbiga u baryayna asa awooda sare iskale xukunka intuu hayana cadaalad iyo sinaan Soomaali uu ku wada Soomaalina guuleysto aad baad mahadsantahay walaal aad baad mahadsantahay in nolol iyo nimco ayuu kaga dhawaajinayay ahaana halku dhaga in madaxweyne farmaajo marka waxaan jecelahay daawada xiga hadkaadi uu ku jiro arinkaas iyadoo ni ognahay burbur fara badan oo dalka Soomaaliya dal burburay qulub burburtay qabiil kala ragaaday siduu ku hanan kara mar kale inuu dawladnimadii Soomaaliyeed oo cagaha u taago daawada xiga khadka si toos ah ayaad ugu jirtaa halo salaam aleekum wa aleekum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh magacaygu waa Aadan Maxamed
كنا لودن كينغريسكا رنتي وحنا هاي دتك سوماليات قربها إن مدار شوقي سودو أروان وحنا ها وحنا لا يا هاي ولا لو شلا إسبدل كسوماليا كده هاي وامد أدي أد لوجو بحنا وحنا ده كرا سوماليا شلا ماشي كي ما دوا لودو جاي إن مدينا وحنا كجرت بربر يقرب marka waxaan dhigi karnaa durida daafaheeda umada Soomaaliyeed ee ku nool ducada in lagu kaalmeeyo in celebration la sameeyo liiraadaya sabab ba ku guuleystay macna weyn ma sameeyneyso ee waxa loo baahan yahay waa qabad iyo wax muuqdo marka in waxaan dhigi lahaa ee Soomaali farmaajo way farmaajo war farmaajo sidii ugu hayeen kursiga waa un saareen waagad sidii u saareen inay oga dhaweeyaan waa wax loo baahan yahay wax la qabtaan oo wad nooc walba ha ahaato xagga amniga ha ahaato xagga la wada shaqeynta ha ahaato dawladdu nooc walba in loola shaqeeyo yeymoodan yahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogan en mid kale la yahay farmaajo aniga tala ahaan tayada waxaan u soo joodin la ama fariinta u diri laha waxaan dhigi laha xisbka adiga aa leedahay baatiga aa ka tirsan tahay ee tayo waxa ku jiro dad quality badan leh waan garanayna cilmigooda iyo meesha ay taagan yihiin heerka ay ka joogan waxaan dhigi lahayn qof quality leh oo adiga sida lagu rabay ka badan ba kartida adiga aad leedahay karti ka badan ku jirto la emo taas baan ku leenaa waad iyo aad maxamed aadan waad mahadsantahay aadan oo UK jooga ayuu kaasi ahaa in intaanan khadka xiga aan u galin waxaan jecelahay in bal waxaynu hadda ka wada war qabnaa in madaxweyne la doortay talaabada xigtay maxay noqon doontaa ayaanu isweydiin doonaa in madaxweynayaashii ina soo maray dalka Soomaaliya sida lagu yaqaanay inta badan bulshada weynta Soomaaliyeed guud ahaan meel ay joogan waa ay ka go'sanaayeen kalsooni darro ay ku qabeen ma ahayn shakhsi ay toos u abaarayeen laakiin kartidiisa iyo qaabka wax u maamulay iyo inta uu isku xeeriyay ee garab joogta ay ka calan go'sanaayeen marka madaxweynaha hadda la doortay ee madaxweyne Farmaajo qaab nooceeya iyo dad nooceeya ayuu dooran doonaa waa su'aasha xigtaan jecelahay inaan daawadeysho video khadka telefoonka si toos ah ayaad ugu jirtaa daawada soo dhawow aan wan dhahay walaal Cabdi waa magacaygu waa Cabdi Yare Cabdi Yare soo dhawow walaal haye aan walaal horta waxaan rabaa in aan u hambalyeeyo marka koowaad madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waagaa aan marka labaad waxaan rabaa maanta in aan dareenkayga la qabsado shucuurtanada caadi ma aha waxaan isleeyahay waqti loo baahnaa in madaxweyne Farmaajo ayuu qadka soo galay aadna waa loo filayay waxaan isleeyahay wax badanna uu bedeli doonaa inkastoo day shaqooyin badan ay meesha taalo Soomaali ahaan aad baa loo soo dhaweeyay waa loo hawan yahay waa waqtigii uu ku habboonaa marxala adagna dalku ku jiraa waxaan isleeyahay kii ka badbaadin lahaa inuu noqon doono haddii aan la idmo waa insha Allah aad baad walaal u mahadsan tahay marka waxaan jecelahay muqaalka inoogu xiga inuu noqon doono sidaynu ka dhawaajinay arinta ku saabsan guusha madaxweyne Farmaajo oo hantay marka 4 sano soo socota inuu noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ku aadan ilaa iyo 2020ka ma ahayn uun mid ku timi ololihiisa iyo rabitaankiisa oo rabo inuu madaxweyne dalka ka noqdo oo dhibta iyo rafaadka iyo qaxa iyo tahriibka iyo qaraxyada inuu ka badbaadiyo kaliya ma uusan ahayn hase yeeshee bulshooyinka Soomaaliyeed guud ahaan meel ay joogan oo ay ugu horeeyaan culimada Soomaaliyeed oo iyagu ka turjumaya kitaabkii iyo jidkii toosnaa ee uu nafaray nabigeena suuban nabadgelyo iyo naxariis korkiisa haatee ayaa iyagu habeen iyo dharaar arrinkaasi kalin xaalad ka qaatay iyagu sujuudsan iyo iyagu taaganba Ilaahay bariyay inuu ku guuleeyo oo qof khayr qaba oo khayr uu ku ogyahay inuu Soomaaliya u soo saaro culimadaas hadaba ma soo koobi karo waxaa kamida Sheikh Caanka Soomaaliyeeda taqaanaan Sheikh Maxamed Idris Shibil ayaa kamida Sheikh Bashiir Salaad ayaa kamida markan waxaan jecelahay bal muqaal kooban oo ku saabsan Sheikheena weynka ee Caanka Allah raali ka noqdo Sheikh Maxamed Idris bal inaan la daawataan oo ku saabsan dardaaran iyo tala uu soo jeedinayo madaxweynaha la doortay ee Farmaajo daawasho wacan Baydin
إله داير مركز فيرنا هذا الكي حالة تقريبا دت كده أفرض ولا كون أما هذا وقت كان كرو ضعف يجارتي ويعني فضل إلهي سبحانه وتعالى ثم ذلك يمكن هذا تين أجر كذا إلهي سبحانه وتعالى وإنسيه إلهي نكس أو أقول بسيرة جارتي سين عدول هذا الكان وحوها هل كنت دقة أنو سمعني وكما مدحوينها عن دورا لها دي أن أنا جيدتك مواطنين تا إلى مدى صومالي دا ما أنت عودك لهين محان كو دورا لهين كيبو سي هي أستامهيبو اللي هي هي مدحوينها أما جيدة أسر ريسة دل كان ما أنت أنو دورا لهين داد بضن باقو شرحان داد با سو شرحي سو قدمي waxaan dooranayaa dad kooban oo ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka kooban yahay aqalka sare iyo aqalka hoose waana dad tiradoodu kooban tahay oo saafilay 300 iyo xoogaa ah dadkaas baa inaku madalaya inay iyagu dooraan qofka madaxweynaha marka inaan hadalka ugu muhiimsan waxa weeye ama ujeedada uu weeyay in iyaga maadaama ay booskeenii joogan doorashada in iyaga hor talada aan ku biirino waxaan rajaynayaa in badan oo kamid ah inay taladaas u gaarto waana ilaahay dartiis midda labaad waa xujja baynana wa baynahum amaam allahi tabaaraka wa ta'aala waa xujjo noo taagan annaga iyo iyaga ilaahay subxaanahu wa ta'aala maalinta la hor istaagay yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim maalinta ilaahay subxaanahu wa ta'aala la hor istaago ayaa noo tahay ballan iyo xujjo noo dhexaysa annaga waxaan saaran inaan gaarsiino iyagana waxaa saaran inay ka faa'iidaystaan oo ay dhegaystaan codadka soo gaaraya oo maaragtay talooyinka iyo la dhinac taagan ducada waxaana ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo saacado kooban ay naga xigaan 24 saac u dambeeyey aan ku jirno doorashada dhabta ay dhici lahayd waxaan ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa idinkuna aad aamiin ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr haydi siyaadii oranaysaan إلهي سبحانه وتعالى وحن كبريا إنه إلهي سبحانه وتعالى أمضى صوماليات مسلكة إنه إلهي سبحانه وتعالى أدوره هو إلهي أسر صاره قفك مصلحة أي وجرت الدنيا آخر ضد الدون كود أي آخر ضد دين تود أي الدنيا ضد لبضة متك وهو ناكسن مرشحين تاس لدخل دورنا يبرد وجدوا وأرن كاس يعني أقولن كره سيد أقولنا سنة إلهي سبحانه وتعالى وجعليه الدين ت هي ضدك هي ضلك با مصلحة إنه إلهي نظر إلهي بعريت يقولي بني صافته أنه ما أقولين ولا ريا ضد بضم با كغيرنا يا فيسبوك يا يو ميديا مرشحين تلفتك وضدك يا وشرحاني وحيس ما يستان ضد بضم هو دعاية هو سمية مركا أنا وقف جعليه سنو ما تجرو إلهي بعريت حقيقة horena marar badan ba jira oo lagu wahagaag daawada yarsad arkaysan muqaalkaasi waxa uu ahaa sheekh maxamed idris oo kamid ah culimada soomaaliyeed oo isagu sida tooska iyo sida gaarka ah ugu taxanaa doorashada ka dhacaysa dalka Soomaaliya taaka taako iyo talaabo talaban ula socday habka iyo qaabka halka ay ku dambeyn doonto natiijada ka soo bixi doonta isagoo habeen iyo dharaarna ducada xagga rabbi u bariyay in Soomaaliya uu u soo saaro in maanta ka badbaadin kara dhibaatada Soomaaliya ku habsatay inta ka badan 25 sano. Waa hagaag khadka telefoonku waa ino furan yahay waxaan jeclahay daawadaha xiga oo dabcan in badan sugeeyay khadka telefoonka inuu si toos ah hadda ugu jiro soo dhow daawade. Hello. Hello assalamu alaykum. Hello. Hello. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahma si toosa ayaad ugu jirtaa waxaan jeclahay magacaaga iyo meesha aad joogto waxaan ku hadlaynaa dabcan arintii taariikhiga ahayd ee shalay ka dhacday caasimadda dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ee lagu doortay madaxweyne farmaajo 4 sano ee soo socota dareenkaaga markii hore. Ha dareenkeega horta waxa way dareen wadanimo ku dheehantay ee Soomaalinimo ku dheehantay aan maanta dareenkeega si uu kacsan yahay ma kasi kariba maba ka macneyn kari waxaan u sheegaa yaale farmaajo waa guuleysatay guuleyso lagaama guuleysto gorgorkaagu ma gaabiyo
وعن كاتوغا كاوتاني وحلوشيغا ميهيد لكن سوحان كوشيغا قبيل كا سدي عبيه ومدى الصوماليات جالي محمد سياد برو ودوغي ودوغ قرب كاغا الله قلو قول ايسو قرقر كاغا مقابيه انتاسان لهوان سلامنتهيد آدي آد باض مهاتسان تهي مركا هدي نوغو دقالو هال كوندقية دا او استعمالي مدحوين فرماتشو مركا اولالها كوچيري وحا كمي دها انو لادا قال لامي دورو مسوق ماسوقا اي عدالة دخنا مسوق ماسوقا هدي نوحيا كتابانو باريتانا دي ادن بيي اي لسو ساري دالكا سوماليا قودهان تكو آدن وحا لغيدا واتي اي سوماليا ودما بدن او قياس تودا لغو قياسي بقول اي لح اي تدواتان ودن اني لامبر وانكا اي كيكيرتو lambar waxa marka la leeyahay xagga musuqmaasuqa inay tahay wadankada ugu musuqmaasuqa badan caalamka sidaa inkoo war qabnana lambar 1ka musuqmaasuq yaridana waxa galay wadanka Denmark hadaba suduu ula dagaalamay kara madaxweyne farmaajo musuqmaasuqa oo in badan ku celceliyay halayskiisa raaha waxa la dagaalami doona oo godka ku ridi doona meel la kubsan doona musuqmaasuqa taawadis toos ayaa ugu jirtaa khadka telefoonka halo salaam aleekum wa aleekum salaam wa rahmatullah waye ay gudagal barnaamijka walaal waxaan joogaa jamku xaliga xaqan barnaamij wasuulina madhuurina asbuunati hamdalya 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 shaqada dhamaan way sii wayeen ana farxad aa wa ala tafkiriga sirtay ma sha Allah farxad ma sha Allah waxaan ka xumahay khadka telefoonka oo cilad anaga gashaan jiclahay insha Allah waxaan rajaynaysaa toosa inaa wax u hagaagi doono marka hadii uu ku jiro dawada xiga si toos ah ayaad u soo gali kartaa halow salaam aleekum aleekum assalaam anad la leeyahay samta qof kale adigaan kula hadlayaa toos baad ugu jirtaa studiyaha magacaaga ku bilow email aad joogto haye assalaamu aleekum aniga waxaan ahay caashe axmed daahir waxaan ka soo hadlayaa sweden waxaan ku sheegayaa inaan hambalyo bixiyaan doonayaa wan hambalyeynaa soomaali soomaalida oo dhan haday wax ay sheegayaan ka run tahay waa in ciidamadooda lacagta iska gooyaan oo ay meel furaan oo ay dadka qofba karaamkiisa ay gooyaan oo ay dadkooga iyo wadankooga wax u qabtaan haday afuun hayaan de qof kasto geesiyo yimaad waxba ma qaban karayo dhibaato meeshii ka buuxda aniga nacabreygayga aan diibanayaa waxaan odhan lahaa soomaalidu intay isku togto waa in ciidamadeeda iyo arrimahooda oo dhan xalistaan haddii kalna dad shisheeya sida nale waxaan baa lagu daari doonaa may maqashay may fahantay walaal walaal si fiican baan ku ku maqlay in ra'yigaagana dabcan aniga iyo bulshooyinka Soomaaliyeed inta sida tooska u daawanaysaaba way fahmeen aad baan u mahadsantahay way arriga aan jecelahay ee Soomaaliya ragaadiyay ee ku riday godka ugu horeeya waxaa ka mid ah qabyaalada qabyaalada waxaa soo hoos galaya musuqmaasuq ayaa soo hoos galaya farmaajada sidaynu kaga dhawaajinay halku dhagaysu waxa waa inuu la dagaalami doono qabyaalada iyo musuqmaasuqa daawada xiga ayaa fursada siinaya hadii uu ku jiro musuqmaasuqa dawladda cusub ee hadda dhalatay ee madaxweyne farmaajo sidoo la dagaalami karaa fadlan telefishanka ayaa naga dhageysanaysaa khadka telefoonka nagala soco telefishanka isa gaabay fursada ayaa ku siinaya halo salaam aleykum halo salaam aleykum khadka si toos ah ayaa ugu jirtaa wa aleykum salaam wa raxma walaal caashe xaaj diri ayaa la yidhaahaa caashe xaaj diri ayaa la yidhaahaa London baan kaala hadlayaa caashe soo dhawayn guriga horta farmaajo waxaan u diraynaa tahniyad nagar daacada oo naga runa anigu waxaan u arkaa arrintan inay iminka farmaajada dhaaftay waxaad moodaa ummaddii soomaaliyeed in maaragtay meel ay ka damqato la taabtay oo ay markaa wada baraarugtay farmaajo waxaan u rajaynayaa inuu waxa afka qalaad lagu yidhaaho to manage expectations yacni rajada iyo diilada dadkii ku dhalatay siduu u maamuli lahaa ayaa mushkilad weyna ay waxaan rajaynayaa inuu adeegsado raggii la baratamay raggii xukunka sii hayay raggii dibadda jiray raggii xisbigiisa ahaa arrintan inuu keligii ka dabaalan karo rajada soomaalidu siday u soo kacday gurmad buu u baahan yahay caqliga soomaalida oo dhan inuu isticmaalo buu u baahan yahay haddaan ku soo noqdo arrinta musuqmaasuqa walaal musuqmaasuq sharci uunbaa ka adag waa gartay wixii sharci qabto uunbaa dadka qabta dadka aynu la noolahay laftigooda
شرعي عساك الله هيا إد مسوماسك بني آدم نفته بني آدم كل لقمة تأكليه مركا إن طلابة عن أسوة جديدة يوال كيف فرماجو وحوية خصوصي كا ومدى أديكسو كعان كي طبان كي صنعوا في عناء قوشو وحقوق عادي أقول يهاندي يا صومالي دي ودنادة بدن كاتمي إيه إسوكو تمي صوماليا مركا إيه فرستريتر كونو قطي دولد دي سيفيليان سيرفيس مارتي سيفيليان كهيد دبع سنانتي دي إنو دولدو يو رجي كعانكا أي كوكو ليستين صح إنو إنرجيكا كانال غريان أدي ولا عاش عاش أدي أدم كعجم هاد علنيا خدك تلفونك أدو بدن يداوضي شو أنت على هيجا فرصة دا إنا سيو أدي أدي كعجم هاد علنيا بس أنت أنا أقولين داوضة حجة وحنش على هاي سنة كده واتيبة أنت كوس أحسن جوشن فرماشو استوى أو كده واتيبة ما هين جول كتير بده رجعني بديسة يكرتي بديسة كلية وجول كتير بده جود أهم با بشو أنت سواماليات أو بسلاتي قادي حلقي هيري دا gumaysiga aniga dadu amri dhinac kasta aan ka jiraa maanta Soomaaliya fargelinshaye mid toos ah iyo mid darban intaba toos ayaa lagu hayay marka waxaan jecelahay kaalinta lixaad kale dadkii qaybta ka qaatay waxa kamid ah haweenka Soomaaliyeed oo haday gudaha Soomaaliya joogan iyo haday dibadda joogan iyo haday beedka rabi joogan waa xaramka ay habeen iyo dharaarba rabi ay u bariyeen inuu u soo saaro hoggaamiye daacad u noqon doona ka saari doona dibta isla markaana tubta toosan waa gudoona gabdhaha Soomaaliyeed waxa kamida ma jecelinaa magaceeda aanu magacaawno laakiin gabar Soomaaliyeed oo ku sugan xaramka iyo u soo duceeyay habeen iyo dharaaba inuu hoggaamiyo daacada oo Soomaali u soo baxo waliba iyo si toos ah markaas u magacaawday farmaajo markay uu la ku jiray inuu noqdo madaxweynaha daacada ee Soomaaliyeed ee Soomaaliya maanta ka saari kara dibta ragadisay taawasho aan إلهي يا ربي يا رحمن الرحيم إلهي وحعاو بيتك وإمي إنا أرك سنة كان يبيحي كدن باي ودن كان والدولة عادلة كدير إلهي وأداء عادلة إلهي يا ربي يا رحمن الرحيم إلهي وصومالي ومدئ إلهي وصومالي وإسك قلبي إلهي وقاردين وخروح بدن وقاردها دون كلا تفتمه إلهي يا ربي يا رحمن الرحيم وصومالي وقودك إسلا قيب سهاسي إلهي أمد صومالي وإسجعل وهل ولا لأه إلهي أمد صومالي أسوال على سهيس وأسجعل إلهي يا ربي يا رحمن الرحيم إنت صنم وحلق هلكر والآمن سيها فرماجوا إلهي وبوش السيء إلهي أمد خير خبر ناغر إلهي فرماجوا إلهي فرماجوا أمد صومالي إسكو كيانا ميالوال بأدوه في جوغان إسكو كيانا وإلهي هالخل بكرلقة وإلهي صومالي نحضر وحماتك خسارة إلهي ربي يا رحمن الرحيم إلهي خدك كي صومالي دجية وصوم على هالقلب خديه إله ربي يا رحمن ورحمه متك غيرون ما أركينا إله أدا خيرك إله هاي إله ربي ونوقدك كي خير خبي وصوم علي يخدك وبلعد صوم علي شو علش إله وخارد دينا كي خرحي خيال إله ربي وهجاك موقال كاسي وحاو كم دها موقال كا عنو يدك سو قادني سوشيال ميديا أو سف سوينا سن أي بشوين تصوم علي جود أهم بملأ شوغان ay ugu muujinayeen dareenkooda ku aadan madaxweynaha cusub ee la doortay saadakaysan haweenidaas Soomaaliyeed waxay ku sugan tahay beedka alle way cibaado tagtay isla markaana waxay uga faa'iideysanaysay fursadaas in Soomaaliya Ilaahay uu soo saariyo xaliyey dhibta ka saara Ilaahayna ducadeedii sida muuqata guud ahaanba iyada iyo inta kale ee haweenida dhalaba u soo joodsana waa uu ka aqbalay waxa khadka telefoonka xiga ayaan markan fursada siinaya halow salaam aleekum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وأكسر ولا أضع معك بلابة يمشي شوكته. بسم الله بسم الله والسلام على رسول الله ولا لو حنجو ما أنا دبر من حام إن وحليدها فاضم الجامع محمود. فاضم شو؟ أدي أدبر ولا ولا لو أدم حطم تهي أدي يوم مع تيم كاجا برنامج جامعنا يا أدبر هدات تهين بهذا التمزية ده. حقيقة وحى ما أنت يقيب وين اللي باح لك قاتي دور الشدة إن يسوي ناس الأرض عنه بهذا صحافة وهذين يمالين كتبين يسي شعبك الصومالي درين كذا قادة يسي
tusaysay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladooda iyo adduunka oo isku xiraysay meel alla meel ay joogaan run ahaantii aad baan inii daawanaynay mahad oo dhan ilaahay baan u celinaynaa uma bacda dalika idinka ayaan inii celinaynaa sida xaqiiqadu tahay waxaa jiroo dhan idinkaana tustiin dadka iyo xildhibaanada xataa dareenkooda idinka isku xirtiin ma laa yashkuri naasa laa yashkuru llah baa layiri horta shukran ilaahay idinkaana siinaynaa marka labaad walaalle macan shacabka soomaaliyeed waxaa xaqiiqo ah shacab aad u qiimo badan inay yihiin si kasta oo loo laisugu dayo in hoos loo dhigana waa diidaan inay hoos isku dhigaan waa dad ilaahay gelinay asalna ka soo jeeda farac ka farac islaamnimo iyo muslimnimo wax kasta oo shaydaan dhexdooda colaad uu dhex dhigana waa dad ilaawi og oo iska dhaasi og oo imaami og weeye alxamdulilaahi rabbicaalamiin waxaan aada ugu faraxsanahay anoo hooyo soomaaliyeed ah maantay waxaan ilaahay ka tamaniyi jiray inaan arko ummadda soomaaliyeed oo mid ah inaan arko maantana waan arkay ilaahay baa hadda u celinayaa xildhibaanadeenna sharafta leh oo karaamada lehna cad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaheenna xasan sheekhna cad baan ugu mahad celinayaa sida gobonimada iyo sharafta iyo qiimaha leh uu markiiba uu xukunka ugu hambalyeeyey walaalkiisa idciisa taagnaa waxaan ilaahay ka baryaynaa xilkaas asna uu cabdullaahi maxamed cabdullaahi farmaajo ummadda soomaaliyeed uu u qaaday inuu ilaahay subxaana wa tacaala hamigiisa u humaayo ummadda soomaaliyeedna roob iyo naxariis iyo barwaaqo allah u shubo waana aaminsannahay inuu yahay shaqsigii gudan lahaa baan aaminsannahay wa jazaakum ullahu khayra jazaa kulli soomaaliyiin meel aad joogtaanba qalbigiina isku furo waxaan ahayn dadkii kusoo barbaaray kacankii runtii dad walahayn runtii jecel baan ahayn alxamdulilah kulligiin meelaad joogtiin ba hambalyo hambalyo baan inaleeyawalaal faadumo jaamac oo birmingham joogta dabcan dareenkaaga maanta waxaan jeclaan lahaa inaad ku sugan tahay caasimada dalka soomaaliya magaalada muqdisho oo dabcan goobtay arrintaasi iyo xafladaasoo dhan ay ka dhacayso aad bulshada soomaaliyeed guud ahaan baad la qaybsan lahayd haddaanu warbaahinta soomaaliyeed nahay ammaan badan baad na huwisay oo naan u qalbin waanse kaaga mahadnaqaynaa adiga iyo intana daawanaysaba waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa xildhibaanada soomaaliyeed mar kale ee u guntaday dhiigoogii dhulka dhigay iyagoon ognahay meel khatara inay ku sugan yihiin caasimada soomaalida oo dilal badan oo qorshaysan ay ka dhaceen u huray inay qalinkooga iyo xaashida ay ku badbaadiyaan codkooda ay ku badbaadiyaan bulshooyinta soomaaliyeed guud ahaanba meel ay joogaan si ay dhibta uga saaraan waxaan loo leenahay riski weyn iyo khatar weyn bay qaateen allaha xafido ayaan mar labaad iyo mar saddexaad leenahay inkasta oo hadallo badan oo khaldan hore looga sheegayay laakiin magacoogii way meedheen ubadkoodii bay u hiiliyeen bulshooyinta soomaaliyeed bay u hiiliyeen waxaanu leenahay allaha idin xafido haddaad tihiin xildhibaanadii u codeeyey una badbaadiyey shacabkoogii meel ay joogaanba daawadaxiga ayaa fursaddaas siinaya halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum wacalaykum asalaam waraxma magacaaga iyo meesha aad joogto abu magacay waxaa la yihahdaa waxaa la yihahdaa abwaan xasan maxamuud waxaan joogaa london abwaan soo dhow waxaan rabaa horta inaan kow u hambalyeeyo xildhibaanada soomaaliya kuwaas oo wax aan malaysan waayey sameeyey absolutely inaan horta kuwaas u hambalyeeyaan rabaa si gooniya waxayna tuseen sharafteenna iyo soo celiyeen wanaag aan inaba caadi ahayn noo sameeyeen kuwaas horta wax aan ku qaybay maba hayo waxaan leeyahay allah idin xafido waxaan ku xujinayaa farmaajo ummadda soomaaliyeed maantay meesha ay kuu taagan yihiin iyo sida ay kugu soo banaan baxeen iyo waxa ay ku tuseen iyo waxa ay kaa rabaan waa ku muuqataa adiga ayaa waxaa lagaa rabaa dadka aad xulanaysid oo kula shaqaynaya inay yihiin dad wadaniyiin xaqiiqo ah inay yihiin oo haddana cadaalada ummadda soomaaliyeed maanta waxaa kaafi karta qabiilka ka saari karta baahida ka saari karta cadaalad waxaan u baahannahay cadaalad iyadoon qof bini aadan cadaalad uusan boqolkiiba keeni karin laakiin sida ugu muhiimsan inaad cadaalada ugu dhowaato ood maaragtay dadka ummadda soomaaliyeed aa usunta ayaan kaa rajeynaynaa aad baad umahadsan tahay anoo ka xun inaan khadka telefoonka kugu gooyo khadku aad ayuu u badan yahay waqtiguna u nahayaa marka waxaan jecelahay in badan sidaan kaga dhawaajinay arrintan waa hiilin ay u hiiliyeen xildhibaanada soomaaliyeed guud ahaanba meel ay joogaan shacabka u hiiliyeen khadka xiga ayaan siinayaa fursadaas haddii rabi raalli ka noqdo halo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullah
والآن ما قاعد أحب اللعبة هي دبعا وين وضعنا هاي دراك بلشوين تصميرات جود أهم ميلو شوغنا وكأسين هاي ومال لغا تابتو مالي وكل كرسانة تاس أنا قلبت يقول أيو جيرا انت هادان كهي قدبو أن مدحوين هلا دورتي فرماتشو هرد عيسي يو أولالي يسي وحاكمي دها عدالة يو مسوق ما سوق الله داقال لما أن مسوق ما سوق الله نخير دواتشيني عدالة صدوكو كيني كراوات سلاتة إلهي بعدالة كيني كراي وارد ولا حورت مركو روحان لاي هاي بسم الله الرحمن الرحيم magaciigana waxa jira umma alla magabali jiraada waxana deganahay Birmingham marka walaal horta tan iyo shalay tv-yada kamaanan horkiin alxamdulillaah ilaahay maada usugan tahay farmaajana kaligis wax ma qaban karo horta waa madaxweynihii la doorto ee adduunka dhan waad aragtaa ciyaalka nagiba iskuulada markay aadeen ku soo hoyday hooyo maanta dhan wax ka sheekaysan in doorashadu waa ilmi hadda ku dhashay heeto United Kingdom marka waxaad aragtaa iftiin mideeda kala Soomaalidu waxay oran jireen geed waati Soomaalidu hore geed hoosti sol xajada lagu ma gudan jirin sax shalayna waad arkaysaa demeesh yareed ee dadneyd bay Soomaalidu ku heshiisay ku doorteen madaxweyne hadiyad gacmahaana isqabsadeen marka aniga mar waxaan horta Soomaalidu kula dardaarmaya in lala shaqeeyo farmaajo sida loo doortay waa gacan kaliya farkeliye fool ma dhaqdo moogtahay in lala wada shaqeeyo dadka dibadda jooga special dadka dibadda jooga caawimaad intay akoona furaan waa in wadankii la caawiyo ciidamada haday tahay caafimaadka haday tahay wadanka haday tahay jidadka haday tahay wax walba inagaana laga sugahayaa dadka gudaha joogana waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan hayto farmaajo kulli farmaajo waanu naqaana waan aragna wax tarkiisi iyo dadkii baa doortay isaga isma keenin meesha moogta dadkii baa u qeyliyay marka walaal waxaan leenahay ilaahay waxaan ka bariyeenaa inuu u fududeeyo mas'uuliyadda uu qaaday annagana ilaahay waxaan ka bariyeenaa Soomaalida inuu qalbigooda uu isu soo jeedaa maanta aamiin aamiin inay noqoto maalinkii wadankeenu de uu noqon lahaa kii 26 sano ka hor aad baan kaaga mahadcelinayaa saan jecelahay aan rajaynayaa insha Allah ta'ala in si sideeda February kulay way ku xusmi way ku xusi doontaa taariikhda Soomaalida xildhibaanada Soomaalida waxaan jecelahay inay maalintaasi maalin taariikhda gasho insha Allah ta'ala way gali doontaa inay noo sameyn doonaan in intaan aanu galin khadka telefoonka hooyooyinka Soomaaliyeed haweenka Soomaaliyeed way noognahay waa laf dhabarta bulshooyinka Soomaaliyeed guud ahaan meel ay joogan tan iyo dagaaladii markay dhaceen cidda lagu soo badbaaday ee lagu nastay ee reeraha dhisay ee qurbaha ilaa iyo hadda ilmaha la daala dhacayay adigoona ragana aanan fogeynin dabcan waxaan oran karaa waa haweenka Soomaaliyeed caasimada dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho sida aynu ka warqabno arrintan taariikhiga ka dhacday maalintii shalay ahayd waxaa lagu arkayay isu soo bax ballaaran oo meel loo qaado aan la garanayn farxad awgeed gaar ahaan weli waxaa lagu arkayay haweenka Soomaaliyeed oo iyagu si gaar ah ilmadu ay ugu qabanayso sidoo kale muuqaalkan hadda soo socda ila daawan doontaan on social media aan idinka soo xulay waa habeenkii xalay ahaa feedkii ayuu ka dhacay caasimada dalka Soomaaliya waxaa lagu arkay haween Soomaaliyeed oo biyo qabow u qaybinaysa dadkii iyagu mudaharaadayay ee shucuurtooda dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka tusinayay sida ay uga raali yihiin doorashada la doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taawsho waxa waa hagaag
muqaalkaasina waxa uu waxa uu ka mid ka ahaa muqaalada sida aadka bulshooyinka caalamka u soo jiitay iyadoo aanan in badan ama sanooyin badan in ka badan 22 sano bulshooyinka Soomaaliyeed oo kala irnowday qabiil iyo dagaal sokeeyo iyo qarax iyo qax ku kala irnowday inay maalintii shalay ahayd ay wixii ka maydheen ay ku midoobeen isla markaana rajadooda ay aad iyo aad ay u bilaabaysay haweenay Soomaaliyeed oo dadkii ku sugnaa bartamaha magaalada Muqdisho ee Soomaaliya iyadoo intay biyo dhabarkeed ku soo qaaday u qaybinaysay dadweynahii iyagu markaas aan dareemayn socodka dheer ay galayeen ay ku taageerayaan madaxweynaha cusub ee la doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khadka telefoonka waad ku jirtaa daawade waxaan jecelahay arinta ku saabsan cadaalada ayaynu ku jirnaa iyo wada shaqayn ay bulshada Soomaaliyeed ay u muujiso lagana rabo madaxweynaha cusub ee la doortay Farmaajo siduu ka heli karaa ayay idin la tahay waad ku jirtaa daawade soo dhow السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة مقعاقة إيو ميشا تشوفتو لابا مقعاقة وعبد الرحمن وحان جوغا لندن عبد الرحمن هاي وحان مرتقى أن هكا الله بلينا رسول الله حوينا عصب الله قرد وعن مرتقى أن هم بلي تاير أو أمو جنايا تيدا كالا صومالي وكالا إردوذي مدى إيكالا مغنايد ملول بو وحا نباتا يا تاقن aniga waxaan aaminsanahay hadii uu ka bilaabo cadaaladda oo si daacad ah cadaaladda uga shaqeeyo waxa imaan kara Soomaali inay isku soo laabato sidoo kale hadii mataqaana ciidamada la mideeyo canshuuraha dalka la mideeyo oo la iimaansado inta aan haysano oo la gaarsiiyo mataqaana ciidamada mushaaradkoodii masuqmaasuqana la dabar jaro horumar baa la gaaray. Waxaan waxay noqonahay in adiga raaliya in ciidamada dalka iyo guud ahaanba dhaqaalaha u weynay hadda uu ka yimaado hay'adaha caalamiga ee si looga bixi karo waxa leedahay markaas aan dawladan hadda dhalatayna sida uga xiqi kartaa si ay u hesho ay uga maarato gacan sheeye. Waxaan aaminsanahay yaani canshuuraadka hadii si daacad ah loo qaado oo masmaas aan lahayn. Oo wadankii oo dhan laga qaado kulli ilaa raas casar ilaa raas kanbooni. haddii laga qaado oo si cadaalada loo maamulo waxaan aaminsanahay inaan adduunka u baahnayn aan anaga isku filana adduunka waxa ugu baahan tahay waxa waaye waxa daba socoto xujo daba socoto marka xujo haddaada rabin in lagu wax lagu meeriyo haddaadan rabin waa inaad mataqaana isku tashataa marka waxaad leedahay madaxweynaha qodobka ugu horeeya hor yaalay waa cadaalada inuu ka shaqeeyo cadaalada inuu ka shaqeeyo canshuurta dalka Soomaaliyana la mideeyo raas casir ila raas kaarbooni wahagaag walaal aad iyo aad ayaa kaaga mahad celinaya cabdiraxmaan fikirkaaga saliimka noo soo gudbisay waxaan jeclahay khadka ku xiga daawade khadka ku xiga waad soo gali kartaa hadii rabi raali ka noqdo halo asalaamu calaykum way waxaan jeclahay khadkaas inuu ka go'ay daawadaha ayaan aaminsanahay السلام عليكم. السلام ورحمة الله. السلام ورحمة الله. والله توصل بعد وجهك تعرض معك هلو. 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 والله كنت تعرض والله ما معك بلابية. والله أنا معي محمد علي رحمة الله. السلام وهكذا وحن تعالى هاي محمود خد كاسي إنه كوجاي إن وحن إديسو قد أن إنتنا أجلن مقاطع قدام بيا خطك كتير هلا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سود ولا رضو كبلا بيا مجا عجا عادي يا أبو خو السلام يا مجا عجا إبراهيم بالله يراه ده وحن كارل يا مجالو إنك إنجليز كميت كم ده واي إبراهيم إنك صوت إنك صوت قرسي مجالا ده إنجليز كده كنت هاي سود ولا شفيل بند كنا يا شفيل هاي aad iyo aad baan adiga iyo TV-gaba idin salaamayaa waxaan kaloo salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel alla meeshu joogo meelu joogaba waan u hambalyeynayaa ilaahayna waxaan ka baryayaa in ilaahay khayr waafajiyo intaa ka bacdi waxa loo baahan yahay ninka odaga oo madaxweynaha oo la ammaanayo ammaanta dhowr casho la tumo durbaanka wax weyn kordhin mayso waxa wax kordhinaya waxa ficilka ah oo ka dambeeya farxadda maanta ah waxa koow ka ah
ورتب وحن كلوا هم بليين يا مدحويني حسن الشيخ محمود وسيد الشرف قال حلك وجور يجي سكر عمل لنا أشر في أمد الصوم عليات هي مدحويني بدل إلا بضبع انتك بعد وحلو بها يا هي فعل ككواد والله قبنا كرا وحوية ماشان أمد الصوماليات أو جوكتا ميلك ستي جوكتا وحي أبعان تاي دقالي دقالي إني أمد أقلاته وأكاون لفوره وهذا هنجريس وكالي جيني جيني هدي اللي غشوبة هل بوان باون كلية هدي اللي غشوبة واحدة من بيئو تريسا يعني لعاك الله يسكو بادين وينو نقان إني نمرك ورا وحلا أردنو هدو وحي فشلماني جيني هلا قبل أبا أكاون هلا غشوبة جيني وحي صوب حدنا هلا إيقو دور بلوت هدي جيني قاسو شغيو كاها اللي غوضو هدي او شغيو وايانا جيني كالي هلا غدارو عدو مرة بوح انتا كبادا إني نيسو سارو انتا كبادي عدير وحان خبا مدحوينا نفكيس مدالة الضمبة مروين كيو مدحوينا كاو الرياض موغضة ومرو البليلية مروين مدحوينا هاي يشيكوين كاي هل كان هلا هكيو ساتوا دردار بيقطاي مروين كم مدحوينا ياشا هر أردية هلا هكيو وضاد كشعب كاو إلنو اليهين إيا مروضو هايسكو من نقدين ومروضا سيوي كسو هرين مدحوينا ها أما بريلا أورانين هلكي العقي سي أما هلكي عيرو تكتاي أما هلكي تكتاي كلمة داسوا دردارا نيني كاو دقا فرين تاهل آدي آد آدي آد إبراهيم شفيل آدي آد دونك هاقم هاد علينينا دبعا تروي كاقا مدحوينا ها عصبيلا دورتي آد سو جيدي سيوحان جعلا مقالكا أغدن بيا إنا نديسو قبيو سينو كادا واجناي مرهوري إما كوان نكادا واجنا دبعا soo dhaweynta loo sameeyay madaxweynaha la doortay ma aha kubid ku kooban oo guud ahaan ba dalka Soomaaliya hase yeeshee qurbaha lixaad iyo si saameyn leh ayuu intaba ayuu ku yeeshay ila xalay waa la soo jeedaa waa la damaashadaya ilaahayna waxaan uga baraynaa damaashadkaas inuu bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ba u rumeyo waxaan ka qabnaa dalka Kenya oo aynu nahay dal darisa xaafada Isli oo Soomaali badan degan yihiin in ka badanna 125 cashuurta ka soo baxday ay dawladda hoose ee magaalada Nairobi ay dib ugu noqoto habeenkii xalay ahaa lagama seexan bulshooyinka Soomaaliyeed ee degan xaafada Isli aad iyo aad ay arrikaas feenan doonto ku soo dhaweeyay xaaladda markan ee magaalada Nairobi waagaag daawaday muqaalkaasi waxa ugu dambeeyay barnaamijka madasha kalsan oo uga barateen arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada guud ahaan halkaas toos idin kasoo gudbino saacad kasta magaalada London markay tahay 6da galabnimo toddobaadkan waxaan ku qaada dhigaynay isbedelkii guud ahaan ba ku yimid siyaasadda dalka Soomaaliya oo in badan iyadu isheerdiyeysay kala qaybsanaan guudna ay ka muuqatay taasi oo soo afjartay doorashadii maanta shalay ahayd oo ku beegnayd 8 bisha February sanad 2016 loo doortay inuu madaxweynaha 4 sano ee soo socota uu ka noqdo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhanka farsamada waxa uu ahaa saaxiibkay GB intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida dhamaantayo waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh